بيئة وحا إيمان دونتو رنتي لبكا إليها هي ربعين عن كلاها ذي بيئة تأثير كإليها ربعين عن دين شيء مثال بان إذن تسيني يا صوماليا كدعي ويل يارو تليانية ويل كتليانية أبي هو يا كلي المكاقبة دبلوماسي نوي أبي هي ومقدشو وي وحافظ بوندروي ما شيك بوغي انا ويلكي يعني هرتي دوغ شيك يا رنتي ويلكي واحد عاداي ماركي اودو شقاده كسو روحو هويدن اي كسو رواحدو وا لبا قفو دي فاميلي اي ويلكم بنانكي او بخيان عندنا اي يا ويلكا او جوغبا بس ويلكي حقو اادي يا مارك الما سومالي او غرانغر كو عياراي ميشا جيتكا ايو لا عيارا مالين ولبا الا المكره ما هيسته ilmo garan garta la ciyaara la ciyaara la ciyaara garan garta la iriyaayo kale to ilmo ku daaway xogaa kuwa kale to waayna ku soo biiray way la ciyaareen cunugii intii aabi iyo hooyadii ay hurdaayeen cunugii waxay geeyeen dugsi quraan ay geeyeen ilmaanu raaciya dugsi quraan ay la soo dhiganaya ambuulada la cunay wax ka soo cunay markii ilmo laga ducaynayo wax oo dhan markaas ay dhayn kitaabka taabanin kale gaala tiktabka taabanin gaala tahe قران كتابنا يريد عنو غيركا بس وا اسكير و اسكا اموساي وما شيغي وخاس اي كدغيان حدا علمو كدغيان وما شيغي ابي هويدي اوغو انغان ساسو كلاتنا لو دقميا اوغادا مالك دم ايغو عياراي يدهن حنا تابنن حنا تابن هرناتي حنا تابنن هرن متقانين مي قانين فيري هرن وخا سومالو يريدان ayga nijaasa weey hadduu ku taabto marka haranku waa ayga wixii la iska eriyo laga fogaayo haran la yiraahdaa si ay u fahmaan madona ciyalka waxay ku yiraahdeen haran baati hanna taabanin soo wadsta haran muxuu yahay talyaani ku yiri doobe haran marka saa la yiri haran waxa weey ayga aad la ciyaartaa marka najaasa kugu taala najaasadanada hanagu taaban najaasadaada adiguna anugii ilmaan rabaa inuu la ciyaaro daga xaday dhigayna loo dhigdhigo roba waxaan dhahna taabanin haranaate harankiina waa loo sheego waa eeygan taabashadiisa leh la ciyaareeso guriga inta ku soo noomaalintii wuxuu yahay eeyga ku bilaabo ul haba waa yaabeen odagii haba waxa leh eeyga maxaa u dilaysa waa fiican yahay waa farateelahaaga waay farateel waay brotherka yiraahdo ma waa farateelahaaga maxaa u dilaysa wuxuu yahay haran weeyo farateel ma non ay fratello yiri waa way toroba haran way yiri way wadigeen eeyga toroba haran way dhayn toroba way aad bu haran u yahay wasaq u yahay waa yaaben eeygi ama guriga halaga saaro yiri ama anaga halaga saaro nag waxay ku qasabtay ninki inuu eeygi markii dambe cid kale oo talyaani iska siiyo maxay wiilki yarka ilma ka qabay wiilkiin wuxuu yiri eeyga ama aniga ama eeyga ayagoo yaaban meesha looga yimid ma oga barka waa saxdan maalin kasta ayagu inay banaanka niman u joogan yar yar ku deeyay ma oga maalinki dambe yiraahdeen radiga puri qabatay yiraahdeen uf puri qab maxaa la yiraahdaa oo yiri waxa dhayn puri qab waxa la yiraahdaa ilmaha la gudin baa la yiraahdaa aadiga waa naga duwanta wasaqata adiga ilmi yaa walma yar yar سروال كيرين تسكوا دفرين تسيين إن لي قدين أسجن أن قدنين عوا كاس علي مرتا إن قشن تاي وأرين تهدا أن شيء جايو كلا تقبلها لليه وهاي قرينة يساد وكلا سو مركي يساد دبا وهاي قرينة يساد سان أجاو أرين تهدا دبا وهاد السيم يعني بروسيجر ويان أول ولا دغ مايو وهاو يروين أن كتخلو سارين تسيدا waa tagay anugii ilmihi waxay ungeeyeen istaalkii martiin la dhijiray geeyeen ilmihi say anugii u wadeen way wayn la soo gudaa anigana waa yaaben abi yooyadi kaxbay ku noqdeen anugu waa kaxayeen waa la soo guday halka anugu ay qabaan talyaanigu maxay sameeyeen waa imtixaan yihiin waxaa la yiri baqtiga cunta maalinkii dambe doofaarka cuntaha la yiri doofaarka cuntaha ahaa oo doofaarka maxaa dhibay doofaarka sida eygo kaleeto u yahay torobo najis yahay isagana gurigii uu ku noqday
wax alla wixii gasac u yaalay iyo wax alla wixii la doofar Soomaali lagu maqaday gasaca lagu la yimid meeshiyaga asaga ay sheekeynay gasacyadii oo dhan oo talyaaniga ahaa oo doofarka ay boorka ku la yimaadeen oo dhan kull intuu arusho qubay wiilkiirka khamrigiina intuu qaatay oo dhaladii dhulka la dhacay markaas uu labadaba najis waay waxay dhayn ilmahan waxa wax bara marka waynan ogaanaa si kasta intay yeelan u sheegi diiday saasoo kaleetaa marka doofaarka looga tufay anu gaasgaalka ahaa aa ilmahanagana doofaarka leeya maxaa dhacay waa cunta cun maxaa kaa cun isa god manyeela manyeela yira talyaani sooma manyeela waa cuntada ugu fiican weeye cun sandwichkan manyeelada baniini baye baniini ee baniini manyeela marka cuna la leeyahay ilmaha anaga saasaa loogu daldalaa annagana sandwichka iyo maarta waxay ku jiraan oo kaleti kulligood loogu daldalaa because hadduu yidhaa ma rabo maanta hadduu diido boqolaa ku kacayda waxaa lagu leeyahay hel naga tagna lama ciyaari kartidii ilaa iyagaa superiority ka leeyihin ilmihii yarka ahaa waa fahamta soo ma hooyadu ma oga aabuhuna ma oga marka sida canugaas yarkaa talyaaniga aanay aabihii hooyadii u ogeyn aanan ilmahanaga u ogeyn waxa la cunsiinaya sida loola hadlaya sida loola dhaqmaya aanaan ogeyn okay canugii waa la soo guday doofaarkii waa diiday khamrigii waa jajabiyey maalinkii dambeeto ilmihii markay dugsigii tagaan waxaa la qur-aankaa taabanin maxaa dhacay gaalaa tahay la yidhi maxaad noqonayaa ee muslim noqaa layno muslim see u noqdaa waaye ee laa ilaha illa allah muxamed rasuulullah dheh canugii laa ilaha illa allah muxamed rasuulullah yidhi yaani ilmihii macalin ay u noqdeen canugii sheekh bay u noqdeen dugsigaana uu tegayo qur-aanka waqri wuxuu yidhi iyadan aabbahay hooyaday ogeyn baa qur-aanka waxaan soo dhigtay ilaa juz camaan soo bartay uu yidhi soo xafiday uu yidhi aabbahay hooyadayna xabad kama ogeyn buu yidhi maalinkii dambe waxay uu yidhi hey maqla ma raba waxaan aad karsanaysaan adinka cuntadayda waa ii gaar waay aniga muslimaan ahaa anug yarka ah adoogii hooyadii waa qaraacmi gaareen waa soo guureen magaalada waxay soo degeen frenza ayay soo degeen aniga meesha ugu sheekeynay wiilku waa frenza wey markay soo degeen wiilkii waxay islahayeen waa idiin soo noqon doonaa ma soo noqona masaajidkiisii uu ku xirmay dharkiisii uu qaatay ilmihii soomaalida ah cid aan ahayn raaci maayo gabdhihii meesha ka shaqaynayay gabar ka mid aho soomaaliya af soomaaliga wuxuu u yaqaanay sidaan annagu uga hadlayno kale habartay aabuhuna talyaaniga ah soomaaliga ma yaqaaniin marka way iskala weynaayeen markii horeeto orgolyo waxa weeye asagii af soomaaliga wuxuu u bartay sidii ilmihii uba hadlayan ugu hadlay wuxuu yidhi gabadhaan soomaalidan guursanaa gabadhu waa isku soo dhaceen bis waa guursadeen habartii adoogu sheeg wuxuu yidhi ogaada aniga waxaan guursaday gabar muslima oo soomaali aan guursaday waxaa leh daairad naga tahay okay buu yidhi beene adinka idiin taallaa buu yidhi waxaad dartan igu xukuma laakiin anigu gabadhaana guursanay iyadaa muslima ma rabo ilmahayga inay meelan muslim ahayn salka dhigaan ma doonayo meelan muslim ilmahaygana salka dhigaan ma doonayo ogaada taas wiilkii saasuu gabadhii ku guursaday aabbihii hooyada waxay dhahen gabadhan soomaalida ma arki karno markay muddo joogeen oo ilmo u dhasheen ay waxay yihin ilmahaan awo aanaan aragno now buu yidhi naagta inaad la hadashaanood raalli ka dhigtaan moogiye ilmaha arki maydaan marka gaalata ilmaha waga gaalaysiinaysa anigaa arkay indhahaygan ku arkay waxaad ogaateen marka canugaa brosijirka la soo marsiiyey iyo meesha uu ku dambeeyey in nala ku dambaysiinayo gabar iyo wiilba in sidaas o kale nala ku dambaysiinayo